السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وناكسن خيارتنا داوان سايد الكيمبا ميل كستوات جوكتان كسو دوادا مركلة يوميتكم إذا برنامشدان إذا كوكو ترقلني ماانتا أو أهمال النمو جمعاه واجمعيه لباد بيشا بركيسان إي رمضان وحاشو كالي أي تاريخ دو كوبيغان تهي لبيا لباتنك بيشا مارسو سندكا لبكن يو أفريا لباتن هدوا برنامج كينا وحن إذا كوسو قد بندونا نور قضبو مهمة قضبو ده عن برنامج كي إذا كوه يو حكم ده محيط هاي وعذرها ورباهين تبنا أي كهلايان إنتو ده بدن أي مسلمين تو ما تكنيجين مسجد كبركيسن إيه الأقصى حل إسرائيل أي سكودة يسي إن أي مالب بدن كنترول دكتو si ay dadka ugu hor istaagto salaadda jimcaha oo ahay jimcihii labaad inay dadka aad u tira badan aanay isugu tagin sidii jimcihii hore oo kale hadaba maxaa ka dhacay maanta masjidka barakeysan ee al-aqsa waatay وعشو كالي قضبضا برنامج كان لدي كوغو هايو كمدا قرش ايو قرار او كسو شقي يي مريكن كا ايو ساحي بديس ايو ما توحا الهرقي يي قولها امان كا اي قرمدا مدوبي خوش كا ايو شينها ايو ايونا مركودا فيتو استعمالي وحاكن ما شقينا ايانا لين وعينا كودا ليلين قرار كو ايو قدرين ايو اسرائيل دادكن نباتي سن ايو حماس ايو قزنا oo kasoo horjeedo qorshe loo maleegayo shir qol ah inuu ahaa dadka falastiiniyiinta saas darteed ruushka iyo shiinuhu iyaguna veto ay isticmaaleen horeydii kugu sheegay golaha amaanka baashaal ka jira kan markuu wax keeno kana diida isla markiina ruushka waxa uu soo jeediyay qaraar cusub inuu wado asagana macallinka weyn isaguna markiisa ayuu diidi doonaa haddaba sheeko cajiib ah iyo maanta wixii ka dhacay golaha amaanka iyana waan idin hayaa waxa soo kale aan barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa xuutiyiinta oo war cusub soo saaray maxaa ka soo kordhay xaaladda badda cas sidoo kale kulan ayuu ka qayb galay maanta Israa'iil markii uu tagay xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka Antony Blinken golaha dagaalka wasiirada la yiraahdo kulan ay lahaayeen ayuu ka qayb galay haddaba kulankaas ka qayb galkiisa kadib maxaa ka careysiyay Netanyahu oo uu sameeyay Blinken haddaba waxyaabihii ugu waaweynaa wararka dhacay saacadii la soo dhaafay ayaanu barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa safari remit waxay ka caawineysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Somalia, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda xawaaladan waa online internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah dhammaan bulshada waxaa la socodsiinaya gaar ahaan magaalada London in xarunta dhinaca caafimaadka French and Overseas Clinic ay ku taalo meel aan ka fogeyn isteeshka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London halkaa waxaa jooga dhaqaatiir kala duwan oo ka daweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka kuwa caruurta kuwa haweenka iyo cudurrada guud dhaqaatiirta halkaa ka howlgashay howladooda waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan bangiga caalamiga ah ee IBS bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah waxa uu kugu bishaareynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid heladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Real Money Transfer ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Real Money Transfer wixii faahfaahina booqolanta kugu dhow IBS Bangi kulanto wanaagsan ikhtiyaare jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan ilaahay ha inaga dhigo kuwa ka faa'iideysta bisha barakeysan ee Ramadaan maadaama ay noo dhammaatay 10kii hore waxaanu ku jirnaa imika 10kii dhexe marka waxaan noo soo socda hadii Alla na gaarsiiyo 10ka ugu dambeeya oo aanu ka raadin doono habeenkii wanaagsanaa ee Laylatul Qadar
marka dhamaanteen ajir iyo xasanad ilaahay aan naga siiyo ilaahay aan noo dambi dhaafo jimcahan waa jimcihii labaad ee bisha barakeysan ee ramadaan waxaan rabaa barnaamijkayga inaan ku bilaabo masjidka barakeysan ee al aqsa xaaladiisu waa sidee waxaynu ka warhaynay in loo tafaxeedanayay nimankan yuhuudda ah ay leeyihiin xoog waa lagu galaa waa laga celinaa muslimiinta ma aqbaleen falastiiniyiinta iyo dadka muslimiinta ahba in laga hor istaago masjidka haddaba jimcihii koowaad barnaamijka ka sameeyey waa la socoteen 80,000 oo qof ayaa ku dukatay looma kala kicin salaadii jimcaha casirka maqribka cishaha taraawiixda halkaasay joogeen wacdaray dhigeen waxay muujiyeen masaajidku inuu hiil leeyahay masaajidka ilaahay ee barakeysan inaan muslimiinta loo diidi karin inay ku dukan karaan poliiskii iyo askartii iyagaa lafahoodii u baqay markay arkeen dadku manaana hir u socda oo masaajidkii ku sii socda marka waxay jiraadeen dadkan ha isku faragashanina fowdo iyo dhibaato kale yeesan idiin keenin iyagana dadkii haddaan la dhibaatayn waxba ma dhibaateeni masaajidkoodaay ku dukadeen waa iska tageen marka qorsho kale ma leegeen mar walba yuhuuddu iyagu waxay neceb yihiin nashaadkaas islaamiga ah ee dadka muslimiinta cibaadaysanaya bisha ramadaan ay ducaysanayaan ducadoodaa dhibta iyaga ilaahayow jabi kuwa nagu soo duulay kuwa dhulkeena qaa waxay ka naxaayeen male falastiiniyiinta imaamyada iyo khadiibyada waa ducaynayaan marka waxaasay neceb yihiin marka maadaama aan dadka si toosa looga hortegi karin oo waxaa la bilaabay in dhowr kontrool la sameeyo kontrooladii yaa tirada laga badiyey ciidankii yuhuuddana waa lasoo badiyey maanta si marka dadka loo mashquuliyo oo maaragtay qofkii inta la baarayo salaada inay ka tagtaa la rabaa u caajiso dadkii maa marka la celin karaa halkiiy tageen waa la yaabay way soo jabsadeen kontrooladii dhanay soo jabsadeen markaasay masaajidkii ay yimaadeen 80,000 oo jimcihii hore ah aan laga qaylinayay hadda aan idin tuso xisaabta inta lagu qiyaasay ay ku dukatay war banaankiya buuxsama xaafadihiiyaa lagu dukanayaa masaajidka xaafadaha u dhowdhow dhan waa lagu dukanaya yahuuddii waayaabay laamigii baawuurkii u socdaa salaadii lagu camirtay waa la yaabay haddaba marka aan idin tuso warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee falastiin goor dhaweyd oo ay kaga hadlaysay masjidka barakeysan ee al aqsa waxay ciwaan uga dhigtay 120,000 oo qof ayaa maanta ku oogay salaada jimcaha labaad ee bisha barakeysan ee ramadaan masjidka al aqsa iyadoo israa'iil ay isku dayday inay adkayso xayiraado badanna saarto dadka masaajidka u socda haddaba warbixinta way sii socotay waxaa leeyahay kumanaan ka tirsan shacabka falastiiniyiinta ee muslimka ah ayaa salaada jimcaha labaad ee bisha barakeysan ee ramadaan waxay ku oogeen masjidka al aqsa ee barakeysan ee magaalada qudus oo ay israa'iil weliba xoogga ku haysato inkastoo tallaabooyin ay israa'iiliyiintu qaadeen oo markaa ay ku adkeeyeen ammaanka iyo dadka galaya halkaas inay ku adkaato laakiin taasi ma hor istaagin waa la jiiray wixii ay dhigeen oo checkpointi oo dhan haddaba hay-adda u qaabilsan dhinaca diinta islaamka ee masjidka barakeysan ee qudus ayaa war ay goor dhow soo saartay waxay sheegtay dad lagu qiyaasay 120,000 oo qof inay maanta salaada ku tukadeen masjidka al aqsa ee barakeysan waana jimcihii labaad ee bisha barakeysan ee ramadaan khadiibka masjidul aqsa al mubaarak asheekh khaalid abu jumca ayaa sheegay in shacabkeennu ay ku dheggan yihiin dhulkooda waxaana fashilmi doona ayuu yidhi kuwa qorshaynaya inay shacabkeenna ka haajiriyaan oo ay ka raraan dhulkooda haddaba masjidul aqsa wuxuu sheegay imaamku inuu baaqi ahaan doono masjid uu ahaan doono masjid islaamku ay leeyihiin falastiinna ay difaaci doonto sharafka islaamka masjidkana ay ilaalin doonto maadaama iyagu ay meesha hadda joogaan mana u suurageli doonto yuhuudda inay si fudud masjidka ku qaataan
oo ay ku tukadaan salaadahooda yuhuudda sida iyagu ay doonayaan laakiin waxay sheegeen inta falastiin qofu ka nool yahay inaanay taa dhici doonin waxayna sheegeen in masaajidku hadda uu leeyahay dad difaaca tabartoodaba ha yaraatee hadalkaas marka wuxuu ahaa hadal dareen oo ah dareen qof kasta oo muslima qiira galaysa masaajidkaas dee falastiin kaliya iska ma laha qof kasta oo muslimnah waa masjidkiisii saddexaad ee barakaysnaa waayo ilaalintiisa ka warqabkiisa wixiisoo dhan mas-uuliyadaa ka saaran maadaama marka dowladihii islaamka ahaa ay hawshaa ka hurdaan war kaliya kasoo haray masaajidkaa la ixtiraamo masaajidka saaha la yeela kaliya kasoo hartay falastiiniyiintu waxay yidhaahdeen wax kasta oo annaga yuhuuddana dhex mara ha na laayaan hadday rabaan masaajidka nashaadkiisa iyo iftiinintiisa iyo buuxintiisa annagaa ka mas-uulanayn muslimiinta kale haiska hurdeen ilaahayow annagaa kaa ballan qaadnay inta aan nool nahay masjidkaaga inaysan inta yuhuud soo baxaan ayse waxay rabaan ku samaynin marka 120,000 waa la yaabay jimcaha saddexaad haddana 110,000 yaa lasii aadaa waa dhibakii waa yaaban yihiin yuhuud marka maanta waxaa ka dhacay marka meesha waxay ahaayeen waxaan caadi ahayn oo runtii wuxuu ahaa nashaad weyn oo islaamka ay ku muujiyeen masaajidka inuu hiil leeyahay oo aysan yuhuuddu ku xadgudbi karin marka aan idin maqashiyo salaadii jimcaha siday ahayd maanta masaajidka marka qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa sheekada kale ee yaab kale marka barnaamijka aan idinkugu hayo waxay tahay hore waxaan idinkugu sheegay golaha ammaanka wuxuu iska noqday meel lagu baashaalo iska noqday ruush iyo shiinees meelay fadhiyaan maraykanna iyo xertiisa meelay joogaan maraykan markuu wax keeno ruush iyo shiinees waa diidayaan ruush iyo chinese iyo waxa kale haddee wax keenaan maraykan waa diidaan yaab adduunkii oo dhan marka wuxuu noqday ciyaar ciyaar hadda waxa lagu ciyaaraa waxay tahay cabad joojin gaza laga hirgeliyay maraykanku wuxuu leeyahay xabad joojin 6 toddobaada la samaynaa maxaabiista ay hayaan oo dhan ha soo wareejiyeen xamaas 6 toddobaad ha ku bedesheen nimankaanuna ruush iyo chinesiyana waxay taagan yihiin maxaa ku diiday dagaalkan oo dhan in la joojiyo magaaladan maa burbur u haray hadda 6 biloodaa nagta lagu hayay hal guriyoon fayowma ku yaallo wixii dhima kar waa dhinteen marka dagaalkan naga jooji wixii maxaabiisan hala kala daayo qaraarka saasaa loo dhigo maya inta xamaas joogto nagtaa laga gelinaa qaraarkii markuu keenay maalmahan dhanaa qaraarka waxaa laga soo gadaayay xubnaha golaha ammaanka golaha ammaanka marka waa 15 inta badan xertiisa waaye macalinka weyn marka 11 ayaa qaraarka macalinka weyn oo golaha taala leeyay markaasaa waxaa la yidhi chinese iyo ruush markii lasoo gaaray gacantay taagteen waxay yidhaahdeen waxaan wax shaqaynaa ma ah safiirka oo wakiilka ruushka u fadhiya qaramada midoobay ayaa si cad qaraar qayaxan gacanta u taagtay oo yidhi waxa aa keentay meeshan wax ka shaqaynaa ma ah haddaba marka warbixin goor dhow laga qoray sheekadan waxay leedahay ruushka iyo shiinaha waxay fashiliyeen
مشروعي قرار كمريكن كأوذي كصاب صنا أرنت جزء روشكا يشينها وحي أذيك سدين أود فيتو جرها أمان كيجو كهريمد مشروعي قرار كي مريكن كأو كان هالكاس كاسو كصاب صنا حبة جوتشين إلا جهر اليوم مريكا جزء وكيل كمريكن كجرها أمان كأي وحوش شيء قرار كان هدا إنه صورة جلنا يو إن حماس لغو قصبه إن مركا أي أقبشو هشيسكا إسلافسيغا محابيستا وحانا أو شاقي إني تاني هادا قيب كتهي ودا هادا لدا مصر لوچوغو أو مركا هادي عليس قولها أمانك أو صارو أي حماس أقبليس وحاول إسكوها يو وحيرا دي روسك يشينهونا حماس ما هاني إسرائيل يدونا أو ما لهدش ما لچوچيو دقالك مركا شاكدا قصر قلي وحواي أمريكان كيس روسك مركو ديدي روسك قرار كلو كيرين بعدنا وحوليه كاغا كانح كفيعان كانها الله عضي هاد من ييلا مركا نكي مانتا لغد ديدي كيسا كان روسك بو ييلا مي مركا ماشي لن مركا وحي نغطي مال اسكفوضاي نغطي قوله هي أمانكا بوقاسا كالعاي وايا مركا وحانو قد بينا أريتاكو سابسن بدا عسي وركي ودن بي سوكرنا هذا حوتيين تأيا قردو ورسو صاري وحي ليهين مريكن كان ويررون وصوق عادي لابو ويرر أيا مريكن كان وصوق عادي هذا قردو وربحين تاسي او لدابعي أيا وحا لليهي حوتيين تأ وحي شاقين مريكن كان ينجريس كان اي برتل معمد سدين باريقا مغالا دليرا دو حديدا هذا ورباهين تتاغير سنحوتيين تا ايا شاقين عيدا مدى مريكان كا ايو كوا بريتن اي برتل معمد سدين حديدا لابا ويرر او كالدوان او اي هالكا كفوليين وحانا اي كتالا حديدا وحاو ماشاو الا ويرري وا باريقا حديدا لي وحينا كوهان جبين ان اي ارقودن دوران مريكان اي انجريس وحنا دحيالو اسحانا مالي وحي دوغينا اي هاد دوغينا انقنا بدا نوبلان تاغي marka wararkaas ugu waaweyn ayaa iyaguna badacas ka soo kordhay oo nimankan xootiga maanta waxay leeyihiin anaga nala ku jimicsaday dhahan maanta laakiin waa aar gudanaynaa taageen waaye hadaba marka waxaan ugu gudbaynaa safarka ninkii Blinken wasiirka arrimaha dibadda maxaa ka soo kordhay wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Antonio Blinken waxa uu tagay Israa'il maanta Jimcaha horaadii ku sheegay sida warbixinada ku qornayd إنه جمعها تجا إسرائيل وعكسوا بلاوي جدة سعودية قاهرة كدبنا إسرائيل قاهرة وحكراسوا كل ماي شن وزير عرب مد بديد وعربة يو وكيل كسعودي أركا فتح إيرير فلسطين إمامه كفلسطينيين وحمو سو آخرين تمالك حرت هذا مركا إسرائيل ما أنتوا تجين مرك إسرائيل وحي سمينا ين ما أنت قلها ذا قل الله يرادو وحي ترى قلها دجالك وسير ركوبنا وسير هذا لن مكوه ترى قريب كم ذا وسير هذا عيال الصوت ترى قلها دجالك عليه وفتجي ما أنت للسوقي هنا تجان أو شلي على دي شيء قلها شركو دي مركو قبصو مو وحي لسوا أفكرتو كدي بيسوق هذا يعني نكي موسى تكسر دونك مركاشو تجيا دوحة halkaas oo marka wada hadaladii uu ka sii wadaya waye marka kulankii uu ka qayb galay ninka la yiraahdo Antonio Blinken kulay wax tafasiir oo badan kama soo bixin laakiin waxa meesha ay lagu hayay uu sheegay intuu soo kulanka ka qayb galin ka hor shir jiraayay oo Masar ku soo qabtay wuxuu ku sheegay in aysan Mareykanku aqbalaynin in Rafah la weeraro ilaa inta xal ay Israa'il uga keenayso dadka rayidka ee halkaas jooga marka nimankan mayalka adag Netanyahu iyo ragisara waa weerareenay leeyeen Rafah marka habkii wixii marka shirkii uu ka qayb galay shirkooda marka waxa waa wixii albaabada uu xiran wixii ay kula tagi lahaayeen wada hadalka oo waftiga loo dhiibi lahaa ayaa la isku afkarinay markuu shirka soo dhamaaday ninki Blinken ahaa wuxuu gooni ula baxay leeyahay wasiir Gantz wasiir Gantz iyo Netanyahu way isin cibiyeen wasiir Gantz ka wakii aan idin sheegi jiray Mareykanka inta aaday uu Netanyahu la yaala qaabilinay ku ayuu waay wasiir Gantz kaas marka ayuu gooni intuu la baxay oo shirkaar la qaataa leeyahay albaabada u xiran yihiin labadooda
مركز نتنياهو عراضي وحلية أمريكا كان فيلم كلي واقوضام دولة دي أو تشيختا أنيجي يوتشوغا أي نين وزير يقول سايان أي وحي ربان وكوكو بدلين ويوحو حلاي شاكلاس مركز آذي وعراضينا اللي نتنياهو يكوح ديسا بلينكين أو سمين مركز ولينا وح رسمية أو بلينكين وح لوغي شيغا أينا كما صوبحن إسرائيل واتاي qaybta ugu dambeysa ee barnaamijka ee waxaynu ku faahfaahinaynaa sheeko ku saabsan fiidiyo cusub oo xalay waqti dambe ay soo galiyeen hadana kataa ibul qasam fiidiyowga ay soo galiyeen waxay ku muujinayaan iyagoo taangiyo nagta ku haya dagaalkii ka dhacay dagaalka ka socda isbitaalka Al-Shifa اسبيتال كالشفا دغال كيسا اسنين تلادو اربعو خميس جمعو ومالكي شراد نكتال اسكو هيا مركا سياس هالكاس مركا فيديو غاس قايب تلينكي غوصا يعني دي صور لغي دورا هالكاسا مركا كدعوان دو تان زيارة داس يدونا تانجيدة لبربورينيين هراي دي كوكو شاق فيديو يي اسحك حيقا ايا ايمان دونا يديني او اي حماس اي كتاب القسام اي حيان مركا halkaas marka iyaduna linkiga hoose iyo ziyaradii ayaan aadi doonaa marka soo ziyaartaan way soo mari doontaan hadii Allaah uu dilay ka raali noqdo sheekada kale oo ceebta ah ee Gaza ka cusub waxay tahay nimankii Israa'iiliyiinta ahaa ayaa waxay sameeyeen sawirre soo dhigeen ay riyaadeen dadkii aynu ku dilnay iyo kuwii aanu ku qabanay isbitaalka Al-Shifa way sawirradii marka ceeba dhacday waxaa la leeyahay sawirradan dad dibadda ku maqan oo aan gasaba joogin dad mar hore dhintay waxaas ku jiraaliyeen maxay tahay beenta inta la eego ciidanku sameynayo maxay tahay afayanka ciidanka haddana way ka dayagay ka dabeeyimid waxay raadeen waa qaldanay sawir qaldana halka lagu baahiyo nin xataa hoggaamiye sara ah oo ka tirsan Al-Qassam oo ay sheegeen inay halka ku qabteen haddana ayaga beeni marka nimanku isku dhaxyaas ayaa ka dhex jira hadaba wararkaas waxa aan ku ugu dambeeyay maanta oo Jimca barnaamijkeena ugu horeeyay aan idin ku soo gudbiyay hadaba di Allah idmo saacada soo socda iyo barnaamijkeena labaad ayaan idin soo gudbin doonaa intaan markala kulmayno akhyaaray Ramadaan Mubarak nabadgelyo.